saddex xarumood oo imaaraadku u maamulo muqdishona laga hirgeliyey qalabkii lagu dhisay iyo muruqmaalkii ka shaqeeyay dhismaheeda ayay sheegeen dadkan ka cabanaya inay ka maqan tahay lacagtii ku baxday dadka ka cabanaya safaaradda imaaraadka ee muqdisho in lacagtoodii ay lunsatay waxay isugu jiraan ganacsato iibisa qalabka dhismaha iyo muruqmaalkii dhisay xarumo safaaraddu ay ku jirto waa kuwan qaar ka mid a dadka ka cabanaya safaaradda oo sababaynaya isku soo baxooda ani maxamed baa layira imaaraadkan u shaqeeya lacag baa iga maqan oo 15 maalmooda 15 maalmood usoo noqday ramadaan kariima lagu jira waxay siiyeen malahan intaasaan meesha u taaganahay anigu nin faryaamaan ah oo farsameeqaan oo waxaan ka shaqeynayay gurigaas oo laleeyahay isbitaalka ayaan ka shaqeynayay maalintan shaqeeya ilaa haddana waxaan cunayay iyo waxaan soo lugeynayay deenaan soo qaadanayay haddana meel kuma hay waana lee haystaa waxaygana deentiyaan lee haystaa shaqada iyadoo socota ayaa waxaa layidhi goor galab oo la rabo waxaa biri shaqo malahan maalin hebel imaada nadi waana la siray maalinka imaanana waxaan wax weydiinan waynay ilaa haddaanu ku joognaa anoo muuse maxamed leedahay waxaan codsanayaa imaaraadka carabta u shaqeeyey qaybta isbitaalka ugu jira faryaamaan ah 15 maalmood lacagtooda iga maqan ilaa haddan meelaan u raacdo mahayo maantana kul 3 soom oo maraya meelaan u raacdo mahayo cidan u raacdana mahayo ninkii horjooga ahayna farmu ku hayo nima ciidan irjoog waxna wax nasiyayna male wax warkeedna qaadayna male adan amed kuri aa la yidhaha nin farsamo yaqaanaan ahay buriskaygaan wataa waxaan u shaqaynayay imaaraadka carabta waxaan ka shaqaynayay safaaradda ilaa iyo 18 cashr maalmood baan ka shaqaynayay laba maalmood waxaa la yidhi dibjir baad ahayd 16 baa kugu qoran baa layidhi 16kii maalmood halaysiiyey ayaan idhi 16kaas maalmood ilaa 8 beri aan soo noqonahay haddana waxba kuma hayo mana gudbi karo lacagtaydina qof aan hadda weydiista ma haysto qof intay timaaday tiri lacagtaada waa ku siin hayaana ma hayo ilinka ay dhaafaan ay qabanaysa mar walba bismillaahi raxmaan raxiim anigoo ah magacaygu cabdiramaan yaxye sheekh maxamed cirbey waxaan ka cabanaynaa maanta oo meeshana keenay dhibaato aad iyo aad u baaxad weyn oo xoolihii oo naga maqan xoolihii sabalayraan nahay dad shaqaalahaan nahay waxaan naga maqan xoolo baa naga maqan xoolahaasoo ka kooban haddii la koran iyo bir iyo alwaax iyo shamiito iyo bulukeeti haddii la koran iyo shaqaale muruqmaala shaqada lacagtoodii waxaan ka cabanaynaa oo aan ka cabanaynaa dhibaatadaasna haysata oo maanta meesha aan u nimid waxaan rabnaa dowladda soomaaliya inay wax nooga qabato arrintan abukaate axmed ibraahim oo cabashada muruqmaalka iyo ganacsatada dhanka sharciga ka taageeraya ayaa sheegaya in dadkan mushaar la'aanta ka cabanaya loo diiday inay la kulmaan xubnaha safaaradda imaaraadka dad badan oo lacag million dollars gaaraysa oo suppliers ah alaabtooda meesha ku maqan baa wax ka soo raaday dhibaatada meesha ka jirta ay waxay tahay dadka markii alaabta laga rabo soo gala laleeyahay waa la fariisinayaa wuxoodii baa laga qaadanayaa maalinkii ay rabaan ay lacagtoodii la gaarana waxaa lagu bilaabinayaa ballan biri soo laaba saadama soo laaba markii xilligii dhaaftana albaabka waa laga xiranayaa safaaradda marka su-aasha isweydiinta mudan waxay tahay horta safaarad maxay tahay safaarad waxaa loogu talagalay in lagu xoojiyo xiriir laba waddan ka dhexeeya dabeecadaha ugu war wanaagsan oo dadka ay ku walaaloobi karaan in lagu maarataa laguna wada dhaqmo in sharciga waddanka la joogo oo hoostiga ah aada loo ilaaliyo kan internationalka oo madaxiisa lagu yimidna in la ilaaliyo balse meeshan waxaa ka dhacday sharcigii aadanimadaba in la gabo ah qof 5 maalmood shaqaynayay 8 maalmood shaqaynaya oo muruq maalataa lacagtiisii aan la siin albaabka lagu celiyo ramadaankii lagu jiro waxay leeyihin imaaraadku waxay leeyihin sadaqaad qaybinayna dadkii wax ay ku lahaayeen oo saakiintaada albaabka celiya dowladda imaaraadka oo laga cabanayo madaxdeeda waan isku day u sameynay inaan kala hadalno arrintan cabashada ee mushaarli'ida la xiriirta shaqaale gaaraya 9 ruux ma aysan ka jawaabin ilaa hadda waxay sheegeen mas-uuliyiinta gaar ahaan ciidamada oo aan bannaanka kula kulannay dadkan iyo lacagaha ay doonayaan ruuxa laga rabo inuusan dalka joogin iminka oo si been abuur ah loo ballamiyey sida ay inoo sheegeen cali aadan muumin goobjoog muqdisho